بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن داود الميل والبوء أتجوكتان هالكني ومرقات التي في برنامج كنا فلان قين عالمك واتضبيت تونك بشمار سنة كلا سدح يلباتا داود شاقي ما هي قدرنت النجم مدن وبرنامج كنا قيبتا وح إنه دريد كصار دنا وركي وجود بيي لولنك ادك اه حلي كان كده حجرا مجلة المقدسه كوعها لقو مجا

magaalada muqdisho muddo sanad ka badan waxaa ka jiray koox burcad ah laakiin la magac baxday ciyaal weero kuwaas oo magaalada degmooyinkeeda kala duwan ka geysanayay dhibaatooyin isugu jira dhacdil boob dhaawac iyo kufsi intaba muddadaasi dowlada federaalk ee soomaaliya indhaha ayay ka qarsanaysay oo ma aysan jirin tallaab muuqata oo dawladu ay ka qaadaysay raggaasi haddii ay ahaan lahayd in lasoo qabto kadibna maxkamad la saaro oo la xukumay iyo wixii la mid a waxaa jiray in mararka qaarkood ay dawlada ciidamadeedu howlgalo ay sameeyaan ama degmooyinka qaar sikd ahwgal loo sameeyualagsoo qabaaycywerdwaaloosoo banhigayy warbaahinta markii lasoo qabto hase ahaatee markaasi lasoo bandhiga ayaa ugu dabeysa dadka oo maalmo kadib salhigii lagu xeaywaalagasiidynasabab kastaku timaade ama waalidka ciyaalaa yimaadaan ama xitaaalisjoogaysadhigaataya weyn oo mudan in ilaa heer maxkamad la gaarsiiyo hase yeeshee waxaay taasi socotayba wax hadda laga joogo saddex toddobaad argagixisada al-shabaab ayaa waxay go-aan ku gaareen in la dilo cid walba oo ka tirsan ciyaal weerada iyo sidoo kale cid walba oo isticmaasha waxyaabaha maanka dooriya iyo ragga iskaleh goobaha waxyaabaha maanka lagu dooriyo adaba

falalkii ciyaal weerada ay ka sameynayeen magaalada muqdisho meelo kamid a gaarahaan degmooyinka aan soo sheegnay oo si xawli ah ay uga dhaqangali jireen ama uga holgali jireen oo ay dadka dhibaato xoogan ugu geysijireen markii ciyaal weerada ay maqleen in dhibaatooyin loo geystay saaxiibadoodii kale ee kusugnaan degmooyinka kale gobolka banaadir waxa ay bilaabeen inay kala dhuuntaan oo ay cararaan qof walbaana u raadsado meel uu naftiisa ku badbaadsado si aanay argagixisada ubeegsan hadaba dowlada federaalk soomaaliya ayaa saddex toddobaad kadib waxay kusoo baraarugtay in shaqadii iyada looga baahnaa ee ku saabsanaa ammaanka magaalada muqdisho la dagaalanka ciaalweerada maandooriyaha iyo wixii la midka ah inay bahayaan kooxdii argagixisada ahayd ee al-shabaab ee ay kulasoo dagaalamayeen gobolada dalka muqdishona falalamni darkagesaa kulanay isugu yimaadeen mas-uuliyiin sarsaro katirsan dowlada federaalk sida wasiirada ku shaqada le amaanka arimaha diinta ee maamulka gobolka banaadir iyo sidoo kale taliska booliiska soomaaliya ayaa waxaa la isku raacay in lala dagaalamo ciyaalweerada oo cadaalada la marsiiyo sidoo kalena gacanta ka lagu soo dhigo cid walba oo maanka waxyaabaha lagu dooriyo iibisa ama goobaha lagu iibiyo dhamaantood albaabada la isugu soo dhufto haddaa waa saddex toddobaad kadib markii argagixisadu ay howlgalkaasi bilaabeen sidoo kale arrinta waxay sheegeen inay uga sii dan leeyihiin maadaama ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee ramadaan lana doonayo magaalada amnigeeda in laga shaqeeyo oo gacan adag lagu qabto amniga ee ciyaal weeradana waxay ku sifeeyeen inay ka daran yihiinba argagixisada al-shabaab oo la ogyahay dhibaatooyinka iyaguna ay dalka ku hayaan haddii ay ahaan lahayd dilalka qorsheysan qaraxyada iyo cid walba oo aragtidooda kasoo horjeeda inay toos u bartilmaamaydsadaan

أريمه جسر كذل ك، وحكى صار أو باهندب إن الجارة اللي شو، مدحنا حس شيق وحليلي هي وحوق دوجو مش قولي أريمه كوسابسنا حرير كأريمه دبده يسدو كله إن وق حيو، مدك سنة أيو ثلاثة ذل كحياة دور سفرة دبده أيو جلي.

bulshadu inay yihiin dad xabsi ugu jira oo kor ay ka maamulayaan oo maalin walba cidi larabana la dilo cidi larab ablageeydlaamamalaka aaro iyadoo xataa adaay soo kordheearmaa kusaaban awood isku sheegaada oolasku awoodheeganayo oo qofba qofkukawoodbadanyaay kugumaadayo shaarka doladnimada oo qofka uu ku xerayo xabi kugeenayo maxkamad lasaga saarayo iyadoo mararka qaar aadarkyso adi aadgaarto saldhigyada iyo sidoo kale goobaha hay-adaha dambi baarista ama ay kusugan yihiin ammaanka maxkamadaha hooyooyin iyo aabayaal banaanka iska ooyaya oo doonaya inay helaan cadaalad oo raadinaya cadaalad oo ka qeylinaya warbaahinta oo fariin udiraya madaxweyne xasan sheekh i ra-iisal wasaare xamsa oo sheegaya inay cadaalad ubaahan yihiin oo caruurtooda si dambi la-aan inta loosoo qabto ela iska misabidanayo hadana ma jirto cid arintaas la hadda wax ka qabatay

haddii maanta adiaad tahay qof wax soo bartay oo dalka wa usoo bartay shaqaa uoontay dowlada gaar ahaa adaad umarto qof aad isleedahay waa xildhibaankagii oo kumatly inuu aritan kuusoo dhameeyo ildibaana marka or wafiriy adiga shaqadausoo doontay ortakaadhowqaayadawaalaay وحال الى حد لا شقالي سيا مدونا جاري يلا تد غاري كن أوقف قاركوت كوت وحال هي يهي حتى اللو ما هايو ديوان كسحة أها إي شقاله رايتك أو وحا لقيا دو دي يشي ينكو دي يو لقو جرين لها وزارة دا شقاد إي شقالها يشقالها. أو وحا لو شيغيا إن كان أو يهي شقاله كميل أو لقاتي ديوان كسحة دانا لقو داري دونو حكومة دا تاسو كردي كان xitaa hadii hadda dowladu ay dhahdo war dadkii wax bartay kaalay shaqaan ubaahannahay dad noo shaqeeye inaysan helani dadkaasi fursad oo dadkii lasii diyaariyey oo dokumetyadoodii wasaarada lasii geeyey kuwaasunshaqadaa heli doonaan somaaliya ilaa hada xaaladeedu masal fadhida oo dowladnimadii wax badan ayaakadhiman iyada oo u muuqata arinta meesha ka socota inay tahay wax lakala boobayo ama wax yar oo inta la helay hadana ay ku dagaalamayaan yahacabadowlanimada aaa uguhibayiiin hadii madaxweyne xasan sheeh maxamuud marka uusan qorshihiisawaka bdlingaa amaadsoo snay amniga ugu ho wa ugu weyn amnigaay taay oo argagxisada gaaninlagudhig taay oo shacabkala dareesiydowlanimada ciidamadu ay dareemaan inay yiiin shaqaale ushaqeynay shacabkaas iyo badbaadadoodanaftooda uraya nawaswnadalssdaqabaa ubrada amaanka

iskuulo ardayda soomaaliyeed ay ku dhigtaan si lacag la-aana wax badan ayaa laga bedelayaa shaqaalo badan ayy qaadtay ama ay qaadatay wasaarada gaar ahaan oo weliba laga shaqaaleysiiya guud ahaan gobolada dalka oo si furan loo soo bandhigay shaqadaas waa wa la doonaya marka in dhammaan hay-adaa kale dowlada ay ku daydaan ooy iska daayaan musuqa iyo wii lamidkaa sida wasaarada waxbarashado kale usoo bandhigtay shaqooyinka u yaala in si taasi lamid a ay iyaduna usoo bandhigaan sidoo kale

ee wasaaraddii caafimaadka iyaduna ay ka shaqeyso sidii loo heli lahaa adeeg caafimaad oo taya leh islamarkaana la sameeyo xarumo caafimaad oo lacag la-aana hadda waa ay jiraan laakiin sidii loo baahnaa uma shaqeeyaan laakiin la tayeeyo dhakaatiirtii dalka wax ku baratay iyo kuwii soomaaliyada dibadda wax kusoo bartay laga howlgeliyo

دولة نمدو ما أها هل صعب أو جانتا أنت الله سكوا قبت جابك الله كشتو إيه والله بده صعب أما الله بده أنت الله فرو دتك الله جوا أديك عرفت هذا داودي قابت هسا كم تيجي النجورة مهتمين برامج كفرنقان تحط عالم كت كده ونسين مقاتي تي في قابتا ونجا ان أنت برامج كن أنت نقول كل من النبض قلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم